mudanayaal iyo mar weyn ku soo dhawaada barnaamijkeenii martida. Waxaa barnaamijka martida caawa marti noogu ah sawir qaade caan ah oo la yiraahdo Maxamuud Muumin oo si weyn looga yaqaano gobolka Minnesota. Maxamuud, ku soo dhow barnaamijka martida. Waan dhowahay, mahadsanid. Maxamuud, su-aasha ugu horreysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxa waaye, waxaad hadda ku jirtaa qorsho ama aad ka shaqaynaysaa barnaamij oo aad soo waddo oo dhowaan mataqaanaa aad rabtid inaad soo bandhigto? Waxma nooga sheegi kartaa barnaamijkaas? Barnaamijkii oo qaybti hadda aan waday waxay u dhigantaa qaybtii wiilasha oo the youth dhallinyarada ku magacdaray oo ad siba meelo badan aad ka daawateen. Marka qaybtii dad badan baa i weydiiyey maxaa dhacay gabdhihii aaw marka hawsha saada ku jira, hadduu ilaah yiraahdana jeclahay inaan soo bandhigo iida ma ramadaanka ka hor ama ramadaanka kadib, tii oo maaragtay fursada noo noqota. Waxma nooga sheeg, horta barnaamijkii hore waxaad ugu magac dartay the youth. Kan ma jirtaa wax magaco aad u bixisa hadda? Horta sida badan magacasi I think magaca waxay tahay sidii cunug markuu kuu dhasha camal aad waqlal u samaynaysa. Sometimes magaca hore hadduu og tahay, sometimesna waxaa waaye magaca iyo hawshii isleeyihiin. Marka ilaa haddana maaragtay waan jeclaan lahaa inaan magac siiyo, laakiin weli magac ilaa hadda maaragtay uma qorsheynin, laakiin qasab damcan way noqon doontaa. Maxay tahay farqa u dhexeeya kii wiilasha iyo kan gabdhaha? Marka ugu horreysa, horta waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd yaa waaye qofka dhallinyarta oo Soomaaliyeed oo muslimka ah oo haddana Maraykan jinsiyadda qaatay oona ku nool magaalada Minneapolis oo gobolka Minnesota. Marka in badan maadaama qof walba aan dhallinyarada sidaad aragteen wiilashii, qof walba aan tusay markaan ka shaqaynayo wuxuu dhahay adiga miya mis walaalka. Marka waxaan rabay horta marka ugu horreysa inaan arka si uu u egyahay maqal iyo muuqaal iyo fikrad ahaan qofka dhallinyarta oo Soomaaliyeed, especially wiilasha. Marka tiina anoo ku tali jiray inaan tii qaybti gabdhaha sameeya, waxa ay isku barbar dhigan tahay waxaa waaye sidii oo kale 13 qof, sidii oo kale sawiro iyo ku jirta video iyo daabac oo publication aan samayn doono oo book aan samayn doono hadduu ilaah yiraahdo. Marka inta badan waxay eegaysaa qofka dhallinyarta oo ku sugan gobolka Minnesota, maxaa noloshooda, fikraddooda, filosofigooda iyo habka ay maaragtay isu arkaan muhiimadda. Waxaa jiro tartan oo photographistyaal badan oo Maraykan ah ay ka qayb galeen oo aad ku guuleysataa jiro, wax ma nooga sheegi kartaa arrintaas? Tartanka wuxuu yahay mid oo qof sawir ilaa muddo waday oo maaragtay gobolka Minnesota ka tirsan oo yiraahdo McKnight Photography Fellowship. Fellowshipka uu yahay sanad in lagu siiyo, markii lagu magacaabo in lagu siiyo maaliyad aad ku samaysid howl aad adiga dalbatay. Waxaa kasoo qayb gashay dhowr boqol iyo something qof, wayna 4 qof ku guuleysatay. Marka taasoo ay magac ahaan iyo ayadana ay tahay fursad ku siinaysa inaad maaragtay sheekadaada iyo hawsha qofka uu wada inuu dad badan ay ka qayb qaataan ama ay ka arkaan. 100 photographiste ablaa garaysay oo gashay tartankan, 4 oo adiga ku jirta, 4 qof oo adiga ku jirta aku ingiriiso ma? Sax. Okay. Oo weliba qofkiiba dhowr sana ilaa muddo uu waday mid career dhahaan oo maaragtay qof ilaa muddo ka shaqaynaya howlaha sawirada, inaad si ahaatid gobolka Minnesota aad ka mid tahay. Gobolka Minnesota gobolka ay gobollada ka mid yihiin aad u fan gareeya artiska iyo farshaxanka. Maxamuud, sawirada aad qaado inta badan waa black and white.
من أول شيء كرتها فرق يقول الحين مصورة كلر كأي بلاك أو وايت كي الريزن كأوجع عشان مصورة أو بلاك أو وايت كي ورنتها وس المركوه ر الواحد يبو ومي إن أنا معركتي صورة كهلا أما اسمه وحياة هاد صورة أو بلاك أو وايت كأكيدشري إن وح أو آديات إن هذي اللي يروح هذا إن حسوس أمل كوفوينيسا أي كوسميس marka waligeeyba waxa aan ka jeclaa waxay ahaayeen sawirada in oo ma taqaana in black and white ka laakiin saasu tahayna color ka in asagana uu ku haboon yahay badana waxa aan sameeyay inay tahay ay dhahan fine arts ka oo ma aragtay waxyaalo badan oo documentary ka dil yiraahdo documentary futaal mostly in black and white oo taariikh ahaan markii la yiraahdo laakiin labadaba سكسي واستعماله لكن إنك استوى أبدنا إن شاء شخصي أهان especially black and white. مصورة هذا أو youth كأغادة. مصورة هو وحال أركا وجوه ذكلي. صح. أو ساس كسوة فيرناي. صح. متغنى عنده bright هو ساس كسوة فيرناي. معناتها معناه كده بين مصورة سكالنا غاز. صح. نوح أنا ربي وحى دورت مرق وريسو. قفك إلا سايز كحتى عم برين كري وحيه إلا قفك عادي مركو أجستاج إنه لمدي هاي إلا almost 6 feet در لح feet إلا بلار almost 4 feet وح أهري وحيه وح أو معرفة موتشيني سو and وح مهمة you know أو أما بتالي سو سلطان عمل هذا كده عن regal أما royal and وح أهري وحيه إن كسارو gacma ama dhaqdhaqaaq ama muuqaal kale oo wax kale u soo jiidaya qofka sifuu maaragtay u fiiriyo maaragtay in wax kale micno kale ku darsamin waxaan rabay inaan ka gooyo maadaama sawiradiina ayagana dadkii videoga aan sameeyey hadlayaan ayagu kula hadlaya su-aalo iyo waxyaalo badan ka jawaabaya marka waxaan rabay labadaba in lasla isticmaalo oo mid kalii ku ekaanin aragta محمود مجران معناها مصورة غير كودو كله مركات في رصيد مصور معناه كوسو بناء أوقف بركو في ريو كله وح كده أركاي صح مجران مرت مرة وقف مصور مركو أرك وحولي ماذا وح life experience كيس ولا شيء سام وح وحي على كقبة ما أرك تديس ومنان كه أيو كنا مركو هرستاجا شيء وفرشح فرشحن ما أرتس كوه مركو داونايا، مرك أنت بدن قفك أرتيستيا أو متقانا إن واحد سكديا إن أصير ومهم سن شكله إيه واحد دمع سن يهاي وصابنا عندك أيضا حكي على كلام تشوش كتير سو وحبون مرك سورة قاركون وحوي معني إن يشان قفك وحي على كأرك لكن أنت ومهم سن وحوي وحي أنا جان دوناي قفك ما أركي inka badan mar walba waxa laga yaabaa maalin kale uu qof soo laado inuu si kale u arko ama maalintii wuxuu soo arkay qofka meelo kale inuu si kale u arko sawirada inta badan dadka ay dhahayeen aad buu soo jiiteen ujeedadooduna ay ahayd in qofka soomaaliga uu dhalinyarta uu jiito u leeyahay inaan muujiyo si kale maaragtay laaban ay ahayd ma jiraan dad ku caawiyay macnaha intii aad aad ku jirtay business kan oo abrenis yes hakamid columbus mana u guuray aan la kulmay abdurroble saad taqaanaan abdurroble oo ah maarekta sagana fotografer soo qaaday iyo taariikh tareen la yiraahdo sagana oo columbus ku nool hadda een raga inaan la kulmay aan ka arkay waxay sidii maaragtay hawshii sawirka loo qaaday iyo sahabkay ku habboontay iyo iyo taaka badan xitaa in aad wax u isticmaali kartid aad u tari kartid dadkaagi you can put it for good use not just adiga kaliya inay kugu ekaana tirada sawirkan kan ku fiican yahay ama kan ku xun yahay laakiin aad u aragtid wax oo wax isbeddel keeni kara shacabka ama qof kale noloshiisa ma jiraan dad fotografistiyaale oo soomaali ah oo as leedahay macnaha level ugu sareeyay ay ka gaareen ee masuurka sax waa san sheegay abdi iyo taariikh marka bilaabay aniga aan si ku sii biiray dadka mutaqaana
سمينا ساوكتين سومالي داكيمنتري بروجكت ومعركتي نار اونلي صور كليلة قاضي وسأهم لكن وحكو قبطي of they can put it for good use or ama no kid no digay taariikhdeena ama soo banaan digay sida aad ogtihiin dadab ama xiyaal badan oo ka jira Soomaalida hadduu xasuubisay youth ka oo wiilasha iyo kii gabdhaha ma laga yaabaa midka dadku waweyn aanu kale asuubis next time galeerada islaatay ma wallahi waxa jiclaystay mudqaana inta badan dadka aan ka qaadi sawirada social dalinyarad waxay ugu keenay waxay ahayd in saa ugtahay SYL Somali Youth League inay dalinyaro ka mid ahaayeen dadkii oo gobolnimada Soomaali sameeyay ka qayb qaatay qayb weyn marka youthka iyo macnaheeda sifo wax oo la eegi karo fiirin kara gadaal loo fiirin kara oo la dhigi karo you know this is how far people have come but kuma eka kaliya dhalinyarada inaan sameeyo ama qayb go'an oo maybe dhinacaan laakiin waan jeclaan lahaa wax walba oo aan u arkay waxay ku habboon yihiin in soo bandhiga aan jeclahay inaan sameeyo waxa man ugu sheegi kartaa ha in mid ugu muhiimsan ee dhorto markii hore waxay ahayd in hadda ogtihiin wadan qof markuu ku cusub yahay especially community cusub markay imaado waxyaalaha ugu fudud ama ugu dhaqsaha badan inay yeeshaan especially real estate maaliyad waxa ka mid ah meel lagu tukado oo la isku imaado waxa laga yaabaa qof ugu horreeyay magaalada inuu guri wali iibsan karin ama maali tabarta isiin karin laakiin badanaa meesha la isku imaado meel yar oo la jaarto ama waqti yar la isku imaado way dhacdaa marka saa la aligeed waxaan rabay masaajidyada inaan dib ugu laabto aan dhaha sidee bay ku dhaceen sidee bay ku imaadeen haddana meel kasta aragtid masaajida ku yaala masaajidyadana inta ku yaala inay ka duwan yihiin kuwii soomaali haddii la dhaha dhisma ahaan khaas ahaan marka waxaan rabay waxyaalaha aan rabay ka mid tahay masaajidyada meesha oo Mareykanka khaasatan Minneapolis iyo Yurub haday noqoto ama kuwa Afrika iyo asalku Soomaaliya inaan isku barbardhigaan fiiriya architecture haddii la yiraahdo badanaa siiriyada codes badanaa jira midda kalena haddaa fiirisid masaajidyada annaga naftirkeenna hal masaajid keliyaan ku egnahay oo masaajid badan ma kala tagno masaajid qof walba hal mid maybe inuu taga sifo aan u tuso aan usoo bandhigo inuu arka inuu leeyahay masaajidka hadduu ka fogyahay xitaa hadduu se tagin inuu la socdo meesha ku hay muhiimadda aan usoo banaan dhigay taas ay ahayd su-aasha kalena rab inaan ku darsado waxaa waaye waxaa jira nin gabayaa ah oo aad waqti dheer oo mataqaana aad la shaqeynaysay oo aad wax ka diyaarinayso la dhaho Cabdulla Guutaale iga hor aradiisa intee maray Cabdulla Guutaale horta nin aad iyo aad I feel like kaliyay inaan ma aragtay kaysadee xikmadiisa iyo waxyaalaha uu ugu zaaidiyey marka ayaan gabadhiisa baad koor igu tiri aabahay waxaan jeclaan lahaa in gabayadiisa inaad ii aruurisid marka odiga hawshiisa waa waday waxyaalaha ka mid ahna dhalinyarada laakiin also howlaha ma aragtay dadka cause taariikh waxay ku jirtaa waqtina waxay ku jirtaa dadka naga weyn oo eldersk oday noocay waa Cabdulla Guutaale I think 93 walaahi inuu jira odi oo waxa waay gabayga xitaa markuu akhrinaya ka dareemaysid inuu ma aragtay waxa uu sheegaya uu banaanka soo dhigaayo yani uu maraayo isla markaa markuu ka hadlayo soomaali markuu ka hadlayo waxa uu maleysayna soomaali markaa joogo haddana gabyaha waxa waaye oo aan se ahayn qof kalii ka hadla isaga tiisa laakiin sidii ka hadlo ummadda wixii haysato waxa ka faa'iida ma jiraa aad iyo aad gabaygu uu leeyahay soomaali kale haaday haad u bixi waayo nin walba hilaac walalac leh yuu haabo leeyahay marka
gabayadaas kama amala kamid ah adeed waa yelmada gabay u tiriyay gabay qaar kood u tiriyay ta gabadhiisa gabay qaar kood u tiriyay haskiis markuu doonayay marka aad iyo aad asan kaliima ah waxaan jeclaan lahaa in miniyab taariikhda Minneapolis taalaayo taariikhda magma fogo oo waddu kuma lama duugna sayidka ama guray ama dadkii hore ku madduuna dadkii arkay ama dadkii la socday haddaba inta way taala taariikh marka waxa jeclaan lahaa inaan aragti waxyaalaha soo banaan dhigo sheekooyin maahmaahyaal madadaalo suugaanta waxyaalo badanaan ka faa'iidaysan karnaa just because we don't have institutionally oo soomaaliya ka jiray sida museumka ama archiveski maadaama aan salaheyn haddaba iskala fardhaysan yihiin wixii dhan intay taala ama magaalada aad joogtid qof walbo ay taalaa marka waxaan jeclaan lahaa inaan hawsha isaga keliya ku ekeynin aan dhowr oday aan ka sameeyo especially maamooyinka xitaa naftirkooda I think taariikh zaa'id zaa'id u dheer ayagana xitaa ahaayeen maamaasanta maxamuud allah mahadsanid thank you.